golaha aqalka sare guddoomiye ku-xigeenada senatorrada iyo xildhibaanada murashaxiinta madaxweynaha dalka dhammaan shaqaalaha dowladda iyo ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ku bilaabayaa barnaamijkayga marka hore inaan tacsi la qaybsado ummadda soomaaliyeed geeridii ku timid marwadii madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane cabdullaahi yuusuf axmed marwa xaawa cabdisamatar oo geeriyootay waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ilaahay samir ha naga siiyo walaasheen oo ahayd marwadii hoggaanka dalka qadarin iyo sharafna ka badan ummadda soomaaliyeed markaan intaa ka gudbo waxa maanta farxad ii ah in aan hortiina imaado mudanayaal iyo marwooyin iska kiin baro aadna igu aamintaan mas-uuliyadda sare ee dalka magacaygu waa cabdinuur sheekh maxamed waxaan ahay aqoonyahan soomaaliyeed oo ka dabqaday xaaladda siyaasadda guud ee soomaaliya iskuna tuhunsan inuu wax ku soo kordhin karo khibrad aqoon xirfad maamul hoggaan wada shaqayn akhlaaq alla ka cabsi iyo kaydin ammaanada qaranka mudanayaal iyo mar waaweyn waxaa ina wada saaran mas-uuliyad u baahan inaan ilaalinno oo ah ammaano waxaan idin weydiisanayaa inaad igu aamintaan hoggaanka dalka idinka oo ku shaqaynaya rabitaanka shacabka soomaaliyeed oo aad ku matashaan baarlamaanka xildhibaan u heli dalka u heli dadka u heli diinta dooro hoggaan ehel u ah qaran iyo dowladnimo dooro cabdinuur sheekh maxamed waxaan noqon doonaa haddii alla yidhaah madaxweyne sharciga oo hoggaansan kuna shaqeeya federaalka aaminsan dowlad goboleedyada la shaqeeya mucaamilad ay kala dhexayn doonto xildhibaanada dowlad goboleedyada ku matala baarlamaanka soomaaliya raadiya keenana dowlad wanaag dhab ah oo aan tustus ahayn waxaan noqon doonaa madaxweyne damqasho u leh shacabka soomaaliyeed una tura uma ciina dadka dhiban la dagaalama cadaalad darrada xoojiya wada tashiga iyo wada shaqaynta dowladda oo aan caadifad ku shaqayn oo la tashada aqoonyahanka iyo xubnaha golayaasha dastuuriga marka aan leenahay u tura shacabka soomaaliyeed iyo dadka maaragtay aad mas-uulka ka tihiin alla subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya nabigiisa innagana noo soo gudbinaa iyo wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaydaani rajiim fabima raxmatin min allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakkal cala allah ina allaha yuxibu almutawakkiliin hoggaanka ummad waxaa looga baahan yahay in uu u turo soo dhoweeyo u jallaaco wanaajiyo dadka uu mas-uulka ka yahay si dadku ay u soo dhowaystaan hoggaankooda ulana shaqeeyaan xildhibaan marka laygu aamino oo aad igu aamintaan hoggaanka dalka oo lay dhaariyo waxaan ballanqaadayaa inaan gudbin doono ama iska dhiibi doono baasaboorka ajnabiga ah ee aan wato anigoo mahad iyo qadarin u haya dowladdii iyo shacabkii isoo dhoweysay waxay bartay oo muwaadinkooda iga dhigtay oo mahad weyn uga haya bacdallaahi subxaanahu wa tacaala waxaan u madax banaanan doonaa haddii alla yidhaaho inaan noqdo muwaadin soomaaliyeed oo xor u ah fakarkiisa iyo go'aamadiisa ammaanadu waa shay muhiim ah oo runtii u baahan madax banaani iyo inaanan lagu daba taagnaan oo adiga ay kaa bilaabato haddaad tahay hoggaanka dalka allah subxaanahu wa tacaala wuxuu na xusuusinayaa marka uu leeyahay innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal fa abayna an yaxmilnahaa
وأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. إلهي وحوليه وحنكو أمني ونري قادة مسؤولية إسلامك إيو إن معركتي إن أمانة الله لهايو أمانة ذا سوء وناقه الله سماي وحماته الله سكره يا وحن ويدسن عركي إيو دولكي إيو بوره ويدي ذين وينك عيور دارتين وحين يرى ذي مقاضي كرنه لكن إن آدم باقاضي وحانا كيني إنو يهي ظلوم إيو جهول والعياذ بالله وقانكا سماليه وحانو بحانناه إنو أمانة ذو إلاليه سيدا الله سبحانه وتعالى وقوت على قلب أمانة ذا سوء قرن دولة شعب حيبو مقالوين دقموين أباهن إلا كبعيو لا إلاليو لا شقيو مذنين يمرو وحن يفعو السنايا إن أدوهي لسان دالك دين دا يددك وقعد دورتان هقان إهلوة هقان كصوماليين إن الدورتان ولالكين عبد النور شيخ محمد برنامج كيغا سياسيات هدو الله يراهو وحقك وبنان دونا قضبها قضبنا سوء سعودة وحان مهمة سين دونا مسؤولية حلكة هي أمانة دواني الالية مسؤولية دلكة هي أمانة دواني الالية وحان فكر هي مسكح وحان لأي من دونا فكر هي مسكح كما دحبنان راد كي دغالة دي سوكي دلكة سومري وحان دوري دونا دمان حيرر كنو يالا وكجرو مدحلات كحفيز كمدحوينها وحن لا يهي أقول إيه ويارك نمو بحسن أو دلك أبهية وحن كفو بهي مصر ماسق إيه وحلي رهد أقال الدول وحن أهي قف ألاك عبسو دقان نقوله قاعدة شرعية ذا إيه كدقان كدين تسلام وحن سوء الدولنا أتكينتا عدالة دلك هرجلين تاجر صور أو مدح بنان مدن حلبان كاسو كفك إحيي مسوماسو إن أول سميهن دمان موادين تأودن وحبوب هني هن لقى فكر ولقى بارد وعدالة ذلك الوصول عليه بس لما رهان تا وأنو برنامج كاس سوا حقوق ذا أساسية هي موادين كاستا سو علمت أكينت عدالة حكم ذا إن له النظام قد صور أو سوايا إن مواطنكو أي كوكالا سريا أو كليا مسؤولين دالكا لكن أي أسمنيهين حقوق دو وحان كالون مساري دونا ديردا أمني قارنكا أو سكر شي صندوق أبابلو وحان كوشاقين دونا سيدي أميسوم أما برنامج كوكوسوب هذا الله سبحانه وتعالى هذا برنامج كان أميسوم oo ah barnaamij qorsheysan oo aan u baahanahay in dalka lagu soo wareejiyo amnigiisa ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Amnigu waa shay muhiim ah, dalku wuxuu u baahan yahay barnaamij baxsan. Waxaan wada hadal la gali doonaa haduu Alla yiraahdo barnaamij baahsan oo wada hadal iyo xiwaar dhexmari doona dawladda aniga aan madaxda ka ahay iyo kooxda argagixisada ee Shabaab. Waxaan u furi doonaa Google ومدى الصوماليات المخاطقة تهي لسوء بابولي ولوغها دونه وحا يكدن ليهن صوماليا عدة ايقوء اذيقان يهديهن مواطنين رادين ان دل كان تلوي سوحقق قلان ولوغسو دوين ايو هدي ايتاد ديار بيهن هدي تهال لوايو وحان ديارونا هين ان مدى الصوماليات اوضن ان اجيهينو ان دل كو ذكو حريان شباب او ايقوء استاقان شعب يبالو ايو دولبا إن أرنتاسي حلوها سنتر حلمان أهي لدلك دكا إيدينتا دورو هقان دلك أهي ليا دورو عبد النور شيخ محمد برنامج كاس أمنيقة وحاكمي ده وعيقل بحسن أو دين إلاقا مدبال بالح أو لسين دونو إن دالي يرد إيو دكا أنقل نظامك إن شباب او ان او سارين او ان كسو جيدنين قلوبتو ذا اني دولد تاغيران دولد ان لا شقيان وحن سمين دونا دي بوشيسين وافية سومالي وحبان تاولا ليال دي بوشيسين وافية
kama dhicin Soomaaliya dib u heshiisiin beeleed mid shacbiyeed oo runtii dib maaragtay loo eego wixii dhacay, khaladaadkii dhacay, xalay dhalayna laga dhigo. Waxaan ballanqaadayaa haddii lay doorto in aan bilaabi doono barnaamij baahsan oo wadatashi ah oo maaragtay dib u heshiisiin ah. Dhammaystirka dastuurka waa waajib si dalku uu horumar u gaaro. Waa in la dhisaa golaha adeega garsoorka, maxkamadda dastuuriga, afti qaran la qaadaa, doorasho qof iyo codah la sameeyaa hadduu alla yidhaahdo intaan xukunka hayo. Waxaan ka dhigaynaa wax aanan dib dambe usoo noqonin doorasho dadban. Qodobka kale wuxuu yahay Somaliland iyo walaalaheena waqooyiga waxaa jiray in wadahadallo badan la sameeyey oo aanan ahayn kuwa dhab ah, oo aanan ahayn kuwa laga baaran degay, oo aanan ahayn kuwa dadkii ehelka u ahaa aysan miiska fadhin. Waxaan ballanqaadaynaa in aan bilowno wadahadal dhab ah oo aan u raadino dadkii ehelka u ahaa yaqiinay taariikhda Soomaaliya iyo Somaliland iyo dalkan meeshuu ka soo bilowday, wada xaajooda, labadaa dadoo walaalaha ah, qaladaadkoodii saxa dib isugu soo celiya oo walaaltinimo raadiya. Waxaana samayn doonaa barnaamij insha allahu guul keeni doona oo ummadda Soomaaliyeed ay u riyaaqi doono haddii alla yidhaahdo. Haddii lay doorto, waxaan ka dhigi doonaa madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed Villa Soomaaliya meel ay isugu yimaadaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, oo ah gogol Soomaaliyeed oo fidsan oo uu madaxweyne qarmeed oo nabadoon ah uu fadhiyo. Ma noqon doonto meel koox gaar ah, meel tiim gaar ah ay maamushaan, ee waxay noqon doontaa gurigii ummadda sida magacu uu ahaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan noqon doono madaxweyne u madax bannaan go'aan qaadashadiisa oo aan gadaal laga hagin, oo aysan wadan koox ama dowlad shisheeye, oo go'aanada hay-adaha dastuuriga la wadaagi doona hay-adaha qaranka oo keliya. Walaalayaal, waa muhiim in hoggaanka dalku uu madax bannaan yahay, oo uu ka madax bannaan yahay koox, oo uu ka madax bannaan yahay dowlad shisheeye, oo uu yahay hoggaan Soomaaliyeed oo ku dhaqma mabaadiida iyo nidaamka ummadda Soomaaliyeed. Kobcinta dhaqaalaha si loo adkeeyo mustaqbalka dalkeenna, waxaan ku dadaalayaa inaan kobciyo dhaqaalaha, shaqo abuur baahsan u sameeyo dhalinyarada aadka baratay u shaqala oo 75% ah oo qaarkood tahriib iyo xagjirnimo ay galaan. Annagoo xoogga saarayna kheyraadka dalkeenna oo eeba nagu manaystay sida beeraha, xoolaha iyo badda. Xiriirka dibadda waxaan soo celinaynaa in dad uu maaragtay ehel u ah siyaasadda dalka ay hagaan siyaasadda, oo ay xiriir wanaag la yeeshaan dowladaha dariska, xiriir wanaagsan la yeeshaan dowladaha kale ee maaragtay Soomaaliya danaha kale, xiriirkaas oo noqda mid siman oo alaylahay aanan ahayn maaragtay mid dowlad ay dowlad kale proxy wax loo yaqaan u noqoto. Soomaaliya cidna proxy uma aha, waa dal xor ah oo xalaal ah oo leh maaragtay dastuur iyo nidaam dowli ah. Arrimaha Soomaalinimo, waxaan isleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waa hay-adda keliya ee ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay wadaagaan. Dowladda federaalka Soomaaliya aniga aan hogaamiyo waxay mataleysaa muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, baahidiisa, dhibaatadiisa, danihiisa, la tacaalkiisa, ama qaxooti meel kale ha ku ahaado ama waddan kale ha deganaado. Waxaan samaynaynaa barnaamij lagu soo dabaali doono Soomaalidu inay yeeshaan waddan ay u soo laabtaan oo soo dhoweeya, oo barnaamij leh oo maaragtay dantooda ilaaliya. Waxaan isleeyahay waqtigii dalku uu hagi lahaa qof aqoonyahana oo daacada oo dowladnimada yaqaan waa la gaaray. Waqtigii maaragtay ila meerayso oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo maaragtay ciriiri ay ku jirto waa laga baxay. Tiihii 30 sano soo jiray waa uu dhammaaday hadduu Ilaahay yiraahdo. Xildhibaan, senator, dooro qof ehel u ah dowladnimada, dooro qof daacada, dooro qof cadaaladda yaqaan, dooro qof aqoon leh, dooro Cabdinuur Sheekh Maxamed. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.